رئيس الوزراء حس على خير وكم هتسيني هاي إن أو شيء إن دورة شل قبنا هايو إن كست أو شيء تانك أو شيء إن أو شيء إن وسشيء معنى إن شو كرنينو دورة شذا وحيت هاي وح لا يسكرهبو وح أسوق أول هاي وأما يدور الدولهد أو هديدة أو دتك الصومال للسينا ما أنا وح شعبي الصومال إسكلي لكن سكست بقى تدوير وابلغ سوقي بنكته marka hadduu ugu leeyahay waa lama hadis intaas waxa dheeri ah inkastoo uu raisul wasaaraha uu sheegay dhaha doorasho la qabana hadana xanfar badan waa jirtaa laakiin intii soo baxayso waa sugeyna doorashadan oo hadda lagu dhawaaqay waa doorashadii macnaha afraad ama shanaad loo qabanaayo dadka Soomaaliyeed laga soo bilaabo sanadkii 2000 haasiye shee waa hadana waa doorashada hadana ugu jahwareerka badan sababtu waxay tahay inay fiicnaayeen iyo inay xumaayeen kama hadlaayay ee hore waxa wax loogu soo dooran jiray qaab oo dhaqameed iyo beela wax loogu soo dooran jiray marka waxa la dhahay qaab dhaqameed iyo odayaasha waa laga baxaa oo doorasho fiican la qabanaa oo waxa la yiri waxa la qabanaa doorasho qof iyo cod ah haasiye shee sharcigan oo ah kii loo soo diyaariyay doorashooyinka oo ah mataqaana sadexda doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo halkan ku yaala oo aan akhriyo dhowr jeer oo dhamaantiis iska hor imaanaya ma aha mid dalkan ka suurta gelinaya in ay doorasho sax ay ka dhacdo sababtoo ah waxayna u doorasho sax uga dhicin hal mar ayuu wuxuu isku keenayaa wax aan la isku keeni karin oo wuxuu ku leeyahay mesela qodobka 12aad fakhradii 3aad wuxuu leeyahay 270 iyo shanta xildhibaan waa in loo qaybiyo hanaankii awood qaybsiga ee Soomaali ku heshiisay taasoo ka dhigan inay noqonayaan sida haddi ay yihiin oo beeluhu ay u kala leeyihiin oo beel waliba kursigeeda ay ku dhigan tahay oo ay leedahay kursiga annaga iska leh waa qodobka 12aad fakhrada 3aad ee sharcigan inta ku yaala sidaasoo kale haddana wuxuu ku leeyahay haddana qodobka 2aad ee cutubka 4aad qodobka 23aad faqriis kubad haddana wuxuu ku leeyahay olaa la gelaho xisbiya ayaa u tartamay marka waxaan suurta gal ahayn oo aan marnaba aan suurta gal ahayn oo aqliga saliimka ah oo diida waxa la qabana doorasho la qabana xisbiya ka qayb galay olaa la gelaa waa la tartama haddana kuraasta waxa lagu qaybinaa 4.5 oo kuraasta haddana waa beelihi wax soconaay oo isu imaanaya ma jiraan sadarteed sharciyan doorashooyinku ceebtaas u leeyahay waxa kale to ceebtiisa kamida sharciyan kamida haba yaraate meel ay kaga qoran tahay ma jiro roolka ay qaadanayaan maamul goboleedyada waxa sharciyan waxa loo sameeyay sida iyadoo Soomaaliya ay tahay dawlad sax ah oo wax ka maqan aysan jirin oo Somali territory integrity ay dhameystiran tahay oo qaranka Soomaaliya uu dhameystiran yahay oo sanduuqa miishada rabo inta la geeyay laga codeyn karo oo kale ayaa laga soo qaad. Markaas waxa la yiri waxyaabaha oo ku jira yani qodob waxyaabaha ku jira waxa kamida oo ay tahay in lagu qoslo. Yaani oo yani ka dhigaayo wax macna aan lahayn haba yaraatay gibis ka dhigaayo. Qodobka 22aad kan meesha ku qoray wuxuu ku leeyahay kaalinta wuxuu ku leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha. Yaani gudiga doorashooyinka qaranka markay u baahdaan qofka inay cadeeyaan identity-giisa ama aqoonsigiisa inay cadeeyaan wuxuu ku leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha. ee Soomaaliya ayaa u cadeynays xaqiiq joogtaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo Soomaaliya dad doorasho gelay geeska gees ku cadeys xaqiiq joogtaa intaas kelimaa haddana wuxuu ku leeyahay hadii loo baahdo oo maxalan qalalaase iyo wax dhacaan haddana amanka waxa sugay wasaaradda amniga qaranka ama wasaaradda amniga gudaha ayaa sugays marka dalkan meesha ay wasaaradda amniga qaranku ay amankiisa sugayso aaway okay maamul goboleedyadii iyo wixii iyo dalku soo ahay iyo xaqiiqada lagu badisayna dad oo malaha khayaalkooda yaani hataa khayaalka fiicano aqliga qaba hataa ma ogola marka waxaan la yaabanahay sida ay 275 xildhibaan konta iyo 4 aqalka sare ku jira madaxweyne xukuumadi sida ay isugu raaceen wax mustaxiil ah